wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo duulimaha dhanka cirka uga ambabaxay magaalada Garowe ayaa maanta gaaray magaalada Caluula ee caasimadda gobolka Gardafuu. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku tagay magaalada Caluula ee gobolka Gardafuu ayaa salka ku hayay daahfurka garoonka diyaaradaha ee magaalada Caluula si gargaar loo gaarsiiyo bulshada gobolkaasi iyo u guurgelidda xaalad nololeed iyo khasaaraha ay geysteen roobabku ee gobolku uu ku sugan yahay. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa Caluula ku soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gardafuu. Ugu horreynba markii ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha Caluula, waxa uu madaxweynuhu xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Caluula. Maamulka gobolka iyo saraakiisha loo xilsaaray inay diyaariyaan garoonka ayaa madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyey shaqada laga qabtay garoonka diyaaradaha ee degmada Caluula. Garoonkani wuxuu shaqaynayay muddo ka badan ilaa iyo 40 sano. Dowladdii dhexe markay joogtay waxaa ka degi jiray once a week diyaarad baa ka degi jirtay. Intii burburka ahayd 2010-kii baa ugu dambeysay diyaarad ka degta. Diyaaradan waa diyaaradii labaad uu ku soo degta. Garoonkani wuxuu ka kooban yahay dherarkiisu waxa weeye inta hadda shaqaynaysa waa 1200 mitir, ballaciisuna waxa weeye 38 mitir. Terminaalka waad aragtaan wuxuu u baahan yahay dayactir. Tower control-kiisi waa leeyahay iyo qaybtii transit hall-ka iyo muxuu ahay qaybtii AIS-ta, Aeronautical Information Service-ta, intaba uu leeyahay iyo waxay u baahan tahay dayactir weeye. Garoonkani wuxuu ku fadhiyaa baaxad ah ilaa iyo 7 kilomitir uu isagu iska leeyahay oo dhan walba ah markaad ka saarto dhanka magaalada. Salaan kadib mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu joognaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa si farxad leh, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa garoon cusub. Markaan leeyahay garoon cusub waa maantay ayaa xarigii ka jartay isagoo garoomada caalamiga ah ee deegaanku leeyahay ka mid ahaa. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Ismaan Lugatoor ayaa sheegay in dowladdu ay dayactir ku samayn doonto garoonkan isla markaana duulimaadyo joogta ay ka hirgelin doonaan. Runtii maanta garoonka kani waxaan daha furaynaa inuu noqdo garoonkii 7-aad ee Puntland ee shaqo bilaaba oo safarkan maanta madaxweynuhu hogaaminayay yimi uu noqdo in garoonku furan yahay, in la ilaamiyo oo uu u noqdo runtii gobolkan oo kheyraad badan leh, gobol fog ah oo aan ka maarmi karin inuu helo gaadiid diyaaradeed si ay u sahlanaato dadka soo danaysanaya, kuwa buka iyo kheyraadka kale ee Kaluun iyo Nimcee halkan yaalla. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo afka wasaaradda duulista hawada ee wasiir ka ahay, garoonkani maanta waa furan yahay. Waxaanu ku dadaali doonaa ugu yaraan 2 maalmood oo falaysa inaanu maaragtay la bilaabo usbuucii oo maaragtay shaqadaasi ay bilaabato. Insha allahu tacaala waxyaabaha kale garoonku u baahan yahay ee terminalku ku jiro ee baahiyaha kale hadda waa inu kasoo degay, laakiin baahiyo badan buu garoonku qabaa. Kolley madaxweynihiina indhihiisu ku arkay, dowladahan waxaan ballan qaadi doonaa insha allah in wax laga qabto garoonkuna maanta sidaa dee loogu soo degay buu inoogu furan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abokaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa ka hadlay munaasabadda xarigga jarka garoonka. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya oo weyn aniga si khaas ah iyo dhammaan badankood ee wafdiga halkan maanta idinku yimi. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan magaaladan taariikhiga ah ee Caluula, gobolka Gardafuu caasimadiisa, aanu nimaadno oo aanu aragno dadkayaga reer Gardafuu dhibaatadii ka soo gaartay duufaanihii iyo dabaylihii halkan ka dhacay, aanu ogaano lana qaybsanno. Sidoo kale maanta halkan madaxweyne ay wafdiga aanu xariga ka jarno garoonkan oo runtii ahaa garoon qadiimi ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo si rasmi ah garoonka xariga uga jaray ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoo ka warbixiyey gargaarka dowladdu ay gaarsiisay gobollada ay roobabku saameeyeen oo uu ka mid yahay gobolka Gardafuu oo maanta la gaarsiiyey deeq. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in dowladdu ay ku hawlan tahay sidii ay u furi lahayd waddooyinka xiran ee gobolka, isla markaana gargaarka dhanka cirka looga gaarsiin lahaa shacabka ku nool gobolkaasi. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka reer Gardafuu, gobolka Gardafuu maamulkiisa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shacabka
إلى ساكا صوب حي أو محيطي قرحلة تاجنا وسيدة حي سهلة نوسو دويي آدي آد بادو مهدسنتين سيدة قدوم يو شاقي وقتي غو ينوير بوين صوب مرمري دونا ماشي آنو محيطي كغاري كرو وحانو ودنا مانتا وحوي كو وحانا نتشبينو إسبارات بحاشي الأورانجري هالكودقي الأورانجري غاريوه ما أنت لقى بلعبوا قاروا من غنيشوا قردفوا وحنا كنت لقى لي وحنا أفرعي بد بر هودي وهذا كتارن ديردو ما أنت ويدين تاعين تاعي وح قران كبار نفرعي وحنا وددي بنوجو حكت هديال يعني وددي وينيد وسعتا إن شاء الله أنا وحنا رجينا مركن مركا كحك تاعي نوصل ما أظنه إن أنا يدا سوامري دونه وحنو إذن لقيب سنيني دباتو ينكي الحمد لله رب العالمين أو رحمده إنوك أنتي واللوبة هي رحمدة يال كذا وإلهي قدرتي سوى الله دول قادنا يا وحا أي كانتو وكسو كبان إنا إن شاء الله مرقى سعودال كيغوين وحوها إنا أنو إذن لقيب سنو أو أكور قالو وحي اللو ينكي يوحي لقى قبان كرو وحنو وحن لشري دولة إيو هيا دها إيو عدي كشغالة عدي آد حقا أسو إيغي سين وحن كتلاق اللي إينا هل كان وحلسو غارسيو وحلقا قبتو وحن هاللي لحبقول إيو طبان متركتان وعنطاة والله إيوه إلا هدا سقاشن يسديد بقول كيبا كعان تالقو هيا وحلقا يبيي أفر بقول يسديتن نغونا إيسا todobaatan iyo sagaal boqolleyda goobaha lagu qaybiyo la gaarsiiyay waxa ka mid ah boosaaso bayla dangorayo eel elaayo isku shuban bargal inta hurdiya inta waa la gaarsiiyay waxa goobaha hadda lagu sii wado oo runtii maxay tahay xogaa barigi iyo badda iyo halkii la mar lahaa aan markii hore aan isla eegaynaa lagu sii wado calooladana kamid ah laas qoray oo badda hadda loo marinayo badda ay ka imaan doonto waxaanu ku talagalay inaan dayurada keenno laakiin dayuradii waxaanu soo qaadin karnay anagaaba sidna wixii caafimaad ahaa iyo wixii inaanu jabino barriyerka ah lama gaaro waxana maxay tahay idinku mahadcelinaya sida aad noo soo dhoweyseen madaxweyne ku xigeenku inta uu ku sugnaa caluula waxa uu xariga ka jiray airportka magaalada caluula isbitaal cusub oo wasaaradda caafimaadku ay ka hirgelisay magaalada caluula waxaa sidoo kale uu dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada caluula oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisayso iyo sidoo kale xaafad cusub oo loo dhisayo qoysas uu ku fatahay khuuriga magaalada caluula madaxweyne ku xigeenka ayaa sidoo kale ku wareejiyay haweenka gobolka deeq ay wasaaradda haweenka puntland ugu talagashay 400 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen roobabkii ka daay gobolka Gardafuu. Madaxweyne ku xigeenka iyo wafdigu hoggaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.